maanta waxay ii tahay farxad gooni ah, reer bacadna waxay u tahay farxad kaloo gooni ah iyadana, maadaama ra-iisul wasaarahayna uu doortay degmada ugu horeysa oo u tagay inay badcad noqoto. Reer bacad mana ra-iisul wasaare mana madaxweyne, reer bacad waa dad xabaariyiin ah, waa dad aan oran karo ilbaxnimada Soomaaliya. Degmadan maadaama ay tahay degmo aada qadiim u ah oo nagooda dhalaysan yahay, reer balcad maanta farxad gooni ah tahay. Maanta reer balcad, maanta waxaan rabnaa inaan ku soo gabayno maadaama anigan aan idaho ay ii tahay farxad gooni ah, waxay tahay deegaan doorashadeena waa halkan aniga. balcad waxaad dareemi kartiin muddo ay ka go'neen magaalada Muqdisho xagga safarka, maxaa ugu wacan jidka uu qaadan jiray 3 saacadood, maantana 20 minute waa 20 daqiiqa qaadatay. Tani waxay samaynaysaa in magaalada horumarkeedana uu soo siyaado. Dadkaana waa dad u helan dowladnimo, waa dad jecel dowladda. Mana ra-iisul wasaare, waxaan ku soo weynaynaa degmadaadii, dadkaagii, marka warka la soo gooya ku qoraxan ay kulashahay oo bilaabtana ku soo dhawasha. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka.